Anga aparadzei zvakazomupa kuti anga achivharirwa kuchikurubi. 8 years mwana wawo achigara pamusoro pechimbuzi. Ninkana u Dhashay maani kan oo gobol ku yaala bariga Zimbabwe ayaa waxa uu sameeyay dhacdo layaab ku noqotay dhamaanba cid kasta uu soo gaaro warkiisu. Dhacdada layaab kale ayaa inuu 8 sano ku noolaa Musqul masuuladishi. Ninkan oo hadda daadiisu tahay 39 jir ayaa xabsi la dhigay 10 sano ka hor kadib markii uu dilay walaalkii oo ka yar. Sababta uu dilay ayaa la sheegay inay tahay inay isku maandhaafeen ama isku qabsadeen cunno. Dilka walaalkii kadib waxaa loo taxaabay siga eedaysanaha lagu soo ogeeyay inuu nafta dhaafiyay walaalkii ayaa la sheegay in la sii daayay xilli madaxweynaha dalkaasi cafis u fidiyay. Ninkan ayaa markii laga sii daayay xabsiga ee uu tagay guriga ayaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu hooy ka dhigto oo uu ku noolaado Musqul shaambe suuriga guriga dhakadeeda. Go'aankiisana waa uu ka dhameeyey oo waxa uu 10 sano ku qaatay inuu ku noolaado suuriga dhakadiisa. Qoyskiisa ayaa isku dayay inay ka soo dejiyaan Musqusha laakiin waa uu diiday inuu go'aankiisa dib ugu noqdo. Ninkan hooyadii ayaa sheegtay inay siin doonto wax kasta oo uga baahdo sida cuntada, bustayaal uu huwado, iyo waxyaabaha kale ee daruuriga inta uu suuriga saaran yahay. Ninkan ayaa ugu dambeyntii ka soo degay Musqusha sanadkan gudihiisa. Ka soo degisiisa ayaa waxa ka dambeysay markii walaalkii oo ka yar oo ka jahwareersan xaaladda uu ku sugan yahay walaalkii ayaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu burburiyo qayb ka mid ah suuriga. Ninkan ayaa markii uu arkay inaanu ahayn dhismuhu mid xasiloon isaga soo huleelay. Hadda waxa uu degan yahay guri caadiya. Si kastaba xaalku ha noqday, bulshada uu la leeyahay ninkani ayaa sheegay inuu ka xun yahay oo iska qoomameeyey inuu waqtiga intaa leeg ku qaato Musqusha dusheeda. Warbaahinta dalkaasi ayaa la kulantay xilligii uu ka soo degay suuliga, waxaana ka mid ahaa su'aalihii ay weydiisay waxyaabaha ku kalifay inuu waqtiga intaa leeg ku qaato suuliga dushiisa. Waxa uu sheegay in markii xabsiga laga soo daayay ee uu tegay guriga uu arkay inuu gurigiisu yahay mid bilaa albaaba, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu u baxo saqafka sare ee suuliga isagoo sheegay inuu ka cabsanayo inay cunaan masaska yaabeesooyinka. Ninkan ayaa tan iyo markii uu ka soo degay Musqusha waxa uu guriga ku shidaa dab si aanay ugu soo dhowaan masaska yaabeesooyinkan uu ka baqaayo inay habeenkii ku soo gudaan. Hooyadii waxay ka codsanaysaa dadka inay caawiyaan si loo baaro wiilkeeda inay jiraan xaalado caafimaad oo dhanka maskaxda. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo. Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dul, iyo hadyada kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islaam e-fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500.